saacadii la soo dhaafay waxa hadalhayn badan ayay ka taagneyd cidda ku haboon maayirka magaalada Hargeysa iyadoo ay arintaasi si weyn isula dhexmarayeen bulshooyinka Soomaaliland sidoo kale qaar ka mid ah mudanayaasha ku soo baxay liiska golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa qaar kood sheegeen inay u tartamayaan xilka maayirka magaalada Hargeysa hadaba Mustafa Cali Deeq ayaa sheegay horta ayan tii aragti qof maanta sheegi karaa waa yartahay laakiin bulsha hadashay dareen shacab ayaa dhawaaqay arrinta maayirnimada waa runtaa waan ka warhayaa in dad badan oo hadlay oo yiri maayirnimadaan doonaynaa ama dad ugu lagaba yaabo inay ugu jiraan olole inay jiraan waxaan sidoo doonayaa inaan sheego doorashadii waa socota doorashadan dhacaysa ee ah maayirku waa tii weynayd oo la soo ururiyey oo hal qol isugu keenay marka wali codkii shacabka iyo dareenka shacabku waa taagan yahay marka haddaan soo koobo Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu helay 26,000 cod waxa taageersan 26,000 oo kale oo codadkoodii markii ay ku ay wateen ay maartay soo bixi waayeen isaga taageeray waxa taageersan 26,000 oo kale oo aan codaynin waxa taageersan 26,000 oo kale oo majority-ga raacay marka waxaan oran karaa Cabdikariin taageerada maanta Hargeysa ku haystaa 100,000 oo cod way ka badan tahay marka ma muuqato ama aqalka deerruntii ku siin maayo cidba Cabdikariin maanta tartan kula geli karta doorashada maayirnimada wixii ka sokeeya intaa ka sokeeya waa muran iyo qof uu doonayo dan gaar ah ama maslaxad gaar ah inuu ka shaqeeyo heshiiska ay galeen labada xisbi ee Cuuqid iyo Wadani saameyn ku yeelan karaa cidna hore samaynaysa wallahi aragtidaydu horta heshiiskan horta xisbiyada dadkan imaanka musharaxiinta ahay dadku xogaal baan ahay ummada badankeeduna waa ka warhaysa waa dad xisbiga u yimi saacadii u dambeeyay ama maalmihii u dambeeyay dad xisbiyahana ahaa oo xisbiga aragtidiisa qabay oo muddo dheer la soo shaqeynayay ama Soomaaliland xisbiyada ka jira mabaha qaar mabaadi waaweyn oo ay isku khilaafsan yihiin ay jiraan marka waa saddexda in xafiis ee dadku kala warwareegayaan marka dadkan ma aha dad xisbiga u xidhan 17,000 qof ee maayirka maaragtay la dooranaya haddii ugu bataan waxaan oran karaa 4 qof baa aragtida xisbiga aaminsan laakiin dadkan meesha maraya waa dad xor ah oo shacabku soo doortay iyaguna ay tahay inay baahidii shacabku u doortay inay ka jawaabaan taas weeye intaas waxa soo raaci kara oo wax weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge dareenkiisu muujiyay aragtidiisa wanaagsan buu soo bandhigay laakiin wali wax qabadkiisi lama arag waxaan Ilaahay uga barayaa in isaga la dooran doonaa in dadka faraha badan ee doortay aan ku hungoobino niyada wanaagsan ee ay ka malaysanayaan inuu Ilaahay u qaado oo qof wax qabto oo wax bedela oo dareenkaas dadka qoraxda u istaagay ka jawaabay inuu noqon doono waxaan balayaan la insha Allah hore oo aanu sii qadimaya waana la dooranay fulintaad u dirasoo mudanayaasha golaha deegaanka ay ka go'do inay maayad doortaan farriintaydu waxay horta qof kasta oo halkan yimi waxaan horta shacabka Hargeysa waxaan ugu bashaareynayaa 17,000 qof imaanta la doortay waxa laga yaabaa 2 ama 3 ama ugu badnaan 4 inaanay meeshii aad rabteen aanay joogin laakiin waxaan ku faraxsanahay inta badankood ama majority-gu inay dad nadiif oo wanaagsan oo ka turjumaya baahidooda inay yihiin marka fariintan u diraya waxa weeyaan qofka maayirka noqda haddii aanu meesha de qof de tuuga iyo boob u soo doontay ahayn in la garab istaago magaca waa wada leeyihiin sharafta waa wada yeelanayaan waxqabadka Hargeysa ay u qabtaan waa wada saameynaya marka 17,000-kaasi kama dhacaan 17 maayir ama 17 qof haddii ay garab galaan wanaaga iyo shaqada fiican ee dawladda hoose ka bilaabmi doonta haddii garab galaan 17-kood waa maayir noqonayaan sharaf bay yeelanayaan taariikhda xusu doonta xariir koosaar telefishinka Star Hargeysa hawlaadaha lacagaha iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farriinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidha akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile kaaga somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa
account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugu la socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group